iyada guudahan bedelka jamhuuriyadda Soomaaliland maanta laga xusay 15ka bisha afraad oo sanad kastana laga xuso guudahan bedelka jamhuuriyadda Soomaaliland una asteysan maalinta xuska dirbeerista dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa markii ugu horeysay lagu xusay degmada Sheekh waxana ka soo qayb galay munaasabadaasi lagu xusayay gudoomiyaha kuxigeenka degmada Sheekh Maxamed Faarax Axmed iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka Siisa Maxamed Jaama Caabi ahna maamulaha xanaanada degmada Sheekh iyo sidoo kale isduwaha wasaaradda caafimaadka isduwaha wasaaradda deegaanka Cabdi Xuseen Jaama iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale mas'uuliyiintan oo makrafka u kala dambeeyay ayaa waxay dhamaantood buuxsan qiimaha ay leedahay maalintan iyo sidoo kale in meel looga soo wada jeesto cidii xaalufinaysa deegaanka waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waa maalin qiimo badan 15kii Abriil Ilaahay baa noo suurtageliyay haddaan hawlka siisa organization inaan maxaa dhinacaan anagu soo qaban qaabina xafladaas ay xubne in maxaa madaxdii in deegaankana inta iyo deegaanka ay u leedahay ma wax la soo koobi karo dhirtu waa noole sida aynu u noolnahay aynu adeegyada ugu baahanahay aynu ilaalinta ugu baahanahay bay dhirtu u nool yihiin dhirtu waxay leedahay muhiimad far badan aan la soo koobi karin waxa ka mid ah deegaanka inaan ka dareenno saxan saxay iyo udgoon dhirta leh dhirtu waxay yareysaa carruurka waa maalin mudnaanteeda leh waa maalin aad iyo aad u qaali ah waa maalintii dirbeerista jamhuuriyadda Soomaaliland 15kii Abriil oo aynu maanta ku xusayno degmada Sheekh sidii aynu dhir ugu beerilnahayn degmada xaqiiqatan degmadeenu waxay waa degmo degmooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland marka bilicda la eegayo kuwooda mudnaanta kuwaad leh ayay ka mid tahay anaguka wasaarad ahaan wasaaradda deegaanku degmada Sheekh muddooyin kala duwan waxay u qaybisay dhir fara badan bay u qaybisay dhirtaas oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo gulaha deegaanka ee degmada Sheekh maamulka degmada oo xaqiiqatan dhirbeerista iyo dhirta faa'iidada haddii la isla ka hadlana ciddii soo koobi kartaa ma jirto aniga farxad weyn bay tahay marka dhirta laga hadlayo waayo hubigay ugu weyn ee aan jecelay inaan mustaqbalkan ka shaqeeyaa waxa weyn noqoto dhirun inkastoo aan dhowr jiro hore isku dayay runtii waxyaabaha xoogga saaran waxaa ka mid ah faa'iidooyinka deegaanka haddii noqoto nadaafadda iyo qurxinta deegaanka dhareynta waxyaabaha wax weyn oo aasaasiyan xoogga saarno runtiina wax weyn waa macluum wax weyn qiimo leh aan uga faa'iideysanayo wax weyn maalinta 15ka Abriil maanta dhirta Siisa organization waxaanu halkan ku wareejinaynaa dawladda hoose ee degmada tiro dhar ah oo gaadhay 300 oo laga hadlayaa dhir beerista iyo faa'iidada ay leedahay dhirtuna waxa weeyaan faa'iido fara badan bay leedahay in ku wada noolahay waxa weeyaan wadamada dee ama gobolada Soomaaliland horumar fara badan baa ka socda oo lagu wada tartamaya degmooyinka iyo goboladaba inaguna waxa weeyaan dawee inaynu la jaan qaadna waxa weeyaan tartanka ka jira weynan dhirta waxa weeyaan laynagu wareejinayo la wada daryeela lana beera si ay noqoto shiiqo cagaaran labaadkana waxaanu mahadnaqayaa ururka Siisa oo soo agaasimay xafladan sidoo kale waxaa xafladda ugu sugan ururka Siisa runtii bogaadin buu mudan yahay waa urur urdina waxaan leeyahay shaqada haysan halka ka soo wada ilaahayna aad ku asturo waxa weeyaan markaan ka hadlayna dhirbeeristu waxa weeyaan habad baad dhulkeenii dhirta aynu ku beeran dhulkeena si marka aan faafara badan uga helno una sheeke iskana sheekeymayno de dhirtu faa'iido leedahay marka runtii waxaan leenahay degmooyin ku tartamayaan iyo goboladii inaa ka degmahan aan tarta ka dhinaca aan ka qabsano dad ay soo abaabulayaan ururka dhalinyarada ee ka dhisan degmada Sheekh Siisa organization xafladdaas oo ay degmada ugu keeneen deeqdhira maanta oo sidaan taariikhdu aan sheegay ay tahay 15kii Abriil waxa dalka Soomaaliland uu maxay ahayd qoondeeyay inay noqoto maalinta ololaha dhirta maalinta ololaha dhirbeerista sidaa darteed waa ku mahadsantii baad u leenahay dhirtan loo keenay dowlad hoose ahaan iyo golo deegaan ahaanna waanu haddii la ilaaho dhirta waanu beeri doonaa in badan oo kale aan inta keentay ahayn dhowaan horba waa loo haynay waan beernay marka waa idinka gudoonay baan
گنتی یه گبگبی دیو حمناسب دست سواف میاره و حال کاسی هذلا دنیای بدن تابن یه کسی چه دیی مایر کوچیان که دیگه مدر شیخ محمد فاره احمد استاق آرشیگی این میل لگوس و دیچستو اد کستو حال فنی سه دیگر که ایستاد و کلا دمام به کنوس هر چیزی نسه بلیع دیگه مدر وحنا حسين مدن بقول كن صدحن بقول أيجد أيوريتشين أور كسيسة كنا وريتشين مامل كدولة دوسة دقمة الشيخ يسيد أو كلا يسدوها وسارد الديجان كي دقمة الشيخ أي فايدو كثر دونان عندن كبلع ده دقمة الشيخ يجو مامل كنا بلان قاضي إن الجالسين دونان بشدة كل قن دقمة الشيخ وأنا كان ماير كحيون كو أرمها سي كهليا. سكي مالن تدير بيريس تهر قرن لأن شيخ خرا لغو قبل. أنت يدين كيا وسارده، وعبدين قالوا شو قوي ذيك ما هتعلننا، وأنت هسين كسي ديرهنو، أيا إن شاء الله يمكته ينقول كقارنة، and أنت أنا كبحين أوركا، وحنودي وانودك جدون، سيد قلي هي جهرية أفك دولة دوسكو هذي هي كده واتشين، مر لبعض وانودك جدوني، إن شاء الله أنا سيد أنا قدر دارتين، يا سيد كسي قروح بضمبا، وأنا هدي له النفط دايو، أيانو. أمي علين دونا، أول علين دونا درتها دي لهاي هذا، كلي درتنا نوكنتين، وأخرحين تي دولة دهوسة، وأخرحين تي نانو بحرين بوية، هدي لهاي النفط دايو، وميدل ميدل كده، ويجي دون تاني، كنا إن شاء الله ديري قريب ونكسن بيدين نقول دون تمر كاركتان، وحيا نوكنتين محصول ونكسن كصباحي. عبد الكريم عيسى عبد الله يستجي تلفيشك عالم جاي عود كبرق أفريقيا دقمة الشيخ. واو أسبوع كيسو في عيسى حبيب ما تكشي سما ما شاء الله سيح معك كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها